السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت السود وهذا وحنا نسعد كوريس كيني لما قاعد بحاي كومباتيا اي بلاس اللي قلنا برينا يا أساسيات كعلمي هاردوير يو كمبيوتر كسيكود أهاني ده هذا الله ينمو لي تشابتر كي كوي بان كتير نقارا في يويدو قهريه وحن كصور ان نوع مرايضه كامله او وقت ورينا سوون جيتي اما كان غوريها قار كود لا غيره اما حبسيده قديمه يا بدن لا غيره لو يقاني سي ار تي كاثود ري تيوب لو يقاني نوع الا بدن مرايضه لو يقاني ال سي دي ديسبليس وا مرايضه موقعها ساكاغا موق او مرايضه موقعها ساكاغا موق بدنا وحاد كو اقوسان دونتا فدغا يره هوسه فدغا يره هوسه لمده جيران ان الحبسيده بدنا وحا لو اركا كوان نوتريغا نوتريغا مخان كا ودا كون ان اما الدولة قارك الدولة حفيسي الدولة قاربة فارك دونتا ملا صوتا هذا ال سي دي محلو سوغابي ايش روح لو سوغابي وا ليكويد سي دي انا محلو سوغابي وا كريستال دي دي انا ديسبلاي ليكويد كريستال ديسبلاي بالو قال ليكويد كريستال ديسبلاي بالو يقنا هذا واحد نيجي دونا مرايدان استامه هي ليداي يا استامه كا دوينيد مخاي مرايد دي نوعي هوري ما دام اي تاي جيل كي كدنبيي مرايدي لو يقاني سي ار تي قدم من بالميل لو بقول مرايدها سيدنا ايو تحيي سي ار تي جو هري مرايد لا يراد اي سي دي جو خيغي مرايد سو سقط لا يراد ليد بوكس سيتي بلاس بوكس سيتي او ليد بوكس مس سانو تحني سو ما حسيت ما كان كاميريني هدان كوغو خليو كاميريني مرايدي ugu soo baxay CRT ga iyo wuxuu ku yiga LCD ga wuxuu ku siiga LED display ga wuxuu ku siiga plasma oil waqti ahaan sa soo kirsiri marka inagu saasanu socon doona insha Allah imka LCD ga no marayna doon ku noqono LCD ga astaama ay leedahay maxaa ka mid ah LCD ga horta marka loo eego noocii hore ee CRT ga aad iyo aad uga garansa aad uga yartaa oo ma leh xajmiga dambe ama size ka ama dabadii dambe ka dambeeyay ma leh oo waa muraayada saakaaga muuqata badanaana waxa muraayadahan badana lagu arkaa personal computer PC-yada computerada computerada shakhsi ama computerada PC-yada lagu helaa sida laptop-nada oo kale iyo cellular telephone telefoonada gacanta lagu qaato imka touch-ka loo yaqaan bana muraayada la soo saaro muraayada loo yaqaan LCD waana imka muraayada ugu caansan weeyaan iyadoo qaaribe ka dambeeyay qiimo ahaan marka loo eego CRT-gi koomba qaalisan oo maadaama ay ka dambeeyay marka la eego resolution ilaa wani kuri resolution ka oo mar walba oo bato muraayada muraayada ka resolution badan tahay ayaa ay ka qurux badan tahay ama ka muuqaal soo gudbin og tahay marka la isku eego LCD ga muraayada maanta ka leena iyo kuwi hore loo jiray koomba ka resolution badan ama macnaheedu tahay koomba ka muuqaal wanaagsan marka loo eego waqtiga soo jeebada ama marka waxaan ku bixinay response time he kan baa magaraansa ka waqti magaraansa dhaw oo macnaheedu tahay hadii maanta halka ay taalo aan waxan baabiyo hadday taram muraayada kale oran jiray CRT ga tana ay tahay LCD ga oo labadoodaba waxaad shaala waxaad daawin ABC 2 waxaan daawin ama ABC 3 bade ama action bade hada channel iska daawin jirtay hadaan rabnay inaan bedelno oo labadooda isku mar intaan soo qaadanay receiver aan remote ki aan dhahno channel waxaan geynaa tusaale kale MP4 kan geynaa labadoodaba waxa soo markiiba aan MP4 ki gaari karayna ama ABC 4 kan gaari karayna oo muraayada loo yaqaan LCD ga maadaama waqtigay ku soo ajiibsa aad iyo aad u yar laakiin tan aad iyo aad waqti dheer bay qaadanaysaa silifan marka noocan baa wanaagsan niyadna gasho muraayada ka soo waqti ajiib ama waqti ka soo jawaabid ogtahay ayay ka wanaagsan hadii muraayadaada waqtiga soo jawaabisa ay waqti dheer ay qaadato waa muraayad aan wanaagsani silifan marka dhowrka arimoodba muraayada la yiraahdo LCD waxa kaga wacanta muraayada loona jiray CRT sawtan oo maxay maadaama ay ka dambeysay ka technology dambeysay ay weena ka wanaagsanaata aqli gaaba taa keeliya silifani inta san waxa noo haray waxaan isbar bandhigi doonaa fiidiyo soo socda muraayadahan loo yaqaan LCD ga iyo tii hore inagoo ogsoon inaan nooc kale ee LCD ga mar walba qurux badan tahay kana wanaagsan tahay haddana waxaan eegi doonaa bal farqi yar oo u dhaxeeya ilaa 10 farqi oo u dhaxeeya muraayadi loo jiray CRT ga iyo LCD ga ayaan fiidiyo soo socda ku arki doonaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi بركات